السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي waxaan ugu wanaagsan asxaabi maanta waxaynu sameynaa sidee loo sameeyaa YouTube channel. Asxaab badan ayaa naga soo codsatay sidee ayaanu u sameysanaa Gmail kadibna aan ugu xiriirnaa YouTube aanu ka sameynaa channel kaas oo aan ku soo upload gareyno video iyo wixii aanu rabno. Haddaba asxaabay marka aad Gmail soo sameysato waxa easy ku noqonaysa in aad create gareyso YouTube channel. haddaba marka aad browserkaaga soo kacsato halkaa waxa aad ku qoraysaa create Gmail. marka hore waxa aynu sameynaynaa Gmail-ka asxaabe create Gmail ayaan halkaa ku qorayaa asxaabe waxaan iska sugayaa inta uu soo kacayo markaas aan create gareeyo Gmail-kayga waxa easy ii noqonaysa in aan sameysto YouTube channel. wax kale ay ii soo dhigay markaas waxaan ku celinayaa create Gmail account ayaan asxaabi oranayaa uu yar wareegayaa waan suganaa inuu wareegayo asxaabi markaas taasir waxaa taa hoose waxaad ku dhufanaysaa ka qortay create Gmail account. waxaan ku bixinaa markaas magaceeni inuu khaas ahaa kaasoo account ka dhex sameysana Gmail account. haddii aad account leedahayna oo Gmail hore haddii aad leedahayna waad ku buuxsanaysaa halkaas magaca koowaad ayaan gelin marka waxaan qoranay imakan Muuse oo kale magaca labaad waxaan ka dhigay Muuse Faarax oo kale username-keena ayaan qoranaa haddaba Muuse Faarax ayaan ka dhiganaa 20 Gmail account taas halkaa hore ay inoo yaalaa shirkadda ayaa inoo dhigtay markaas password-keena ayaan u gudbanaa wuxuu ina leeyahay Muuse Faarax qof aad u far badan baa jira kala dooro Muuse Faarax 2gaas ayaan dooranaa Muuse Faarax 2 ayaan dooranaa haddaba password-keena aan abuuro Muuse Faarax isagana 2 ayaan soo xagaas ayay ku qornay halkan igna Muuse Faarax ayaan 2 waxaan u ekaysiinaa username-keena Muuse Faarax 2 ayaan ka dhiganaa halkan Muuse Faarax 2 waxa aad iska hubasay in aad password-ka aad gelinayso uu zayn yahay inuu isku mid yahay halkaa bishana tay ayaan doono ayaan ka soo dhiganaa May ayaan ka dhiganaa May bishii shanaad baan leenahay 1995 halkan hoos ayaan soo degan halkaas genderka ayaan mail ka dhigan waynu iska dhaafnaa numberka iyo account-ka kale ee recovery-ga waan iska dhaafnaa halkaas ayaan leenahay next step markaas halkaas ayaan hoos uga soconaa markaas agree ayaan oranaa halkaas wuxuu ina weydiiyay numberkeena ayaan gelinaynaa marka imka number ayaan gelinayaa numberkaas ayaan gashaday markaas waxaan leeyahay soo garaac ayaan leeyahay call phone baan leeyahay continue ayaan markaas oranayaa waxaan sugaya inta uu soo garaacayo maadaama amuu tagaska soo dirayo saabeen soo garaacay wali waqti yar ayay qaadanaysaa waan u maleynayaa waka imika soo garaacay markaas aan ka qaadanayaa koodka ayuu ii sheegayaa markaas samacadda ayaan balacanayaa earphone Remember, you should not share this code with anyone else, and no one from Google will ever ask for this code. Your code is 1 2 3 9 4 2 Again, your mar code labadan is kugu celiya bulaan inaan wax qaldadan eegaya 3 9 4 2 Goodbye. continue ayaan markaa asxaabi celiyay markaan koodhka geliyo continue ayaan oranayaa sidaa waxa inoogu samaysmay
inagu samaysmay Google account-geena. Marka waxa inoo horay in aynu sameyno YouTube channel-keena. Continue ayaan halkaa oranayaa. Marka aan intaas continue idhaahdo waxa aynu u gudbanaa haddaba YouTube channel-keena in aynu create gareyno oo aynu sameyno. Halkan waxaan ku qorayaa YouTube si aan ugu sign in gareeyo account-keena Gmail-ka ah. Haddaba asxaabta marka aynu saa u sameynay Gmail-kii waxaan u baahanay in aynu sameyno YouTube channel. Halkaas in ayaan oranayaa asxaabe. Marka waxa aan ku register gareynayaa oo gelinayaa Gmail-kii aynu sameynay. Har ayaan leeyahay Gmail-yi hore ayaa ku sameysnaa markaas kuwa hore waan iska dhaafaya. Haddaba Gmail-keena muxuu ahaa? Muuse ayuu ahaa. Muuse Faarax buu ahaa. Muuse Faarax 2 buu ahaa @gmail.com. Haddaba waxa aynu sameynaa waa YouTube channel-keena ayaan sameynaa. Halkan waxaan ahaa Muuse Faarax 2 ayuu ahaa ayaan filayaa. wax yar buu wareegayaa inta uu inoogu xidhiidhinayo channel-keena. Markaas sidaa waxa aynu ku sameynay channel-kii kadib wax yar oo aynu kasii bedbedelo aan sii casriyeyno mooyaane saa asxaabe oo aragtaan inuu channel YouTube-keena soo galay. Marka halka dhan ayaan iska oranayaa. Wuxuu ii weydiinayaa recovery email iyo form buu inoo weydiinayaa. Markaas dhan ayaan halkaa iska oranayaa. wax weyn maaha waxaan asxaabi marka aad channel abuurayso sidaa uma sii dhibna, laakiin waxaa dhib leh marka ay shirkad aad monetization ku sameynayso. Halkaas ayay dhibka yar kurmaysaa, laakiin iminka wax dhib oo saas ma laha. YouTube-keena asxaabi waa kaasi toos inagu xidhiidhiyo. Waa aragtaan halkaas waa ka soo baxay. haddii aad sawir saaranayso iyo haddii kale, laakiin waxa aynu sii hagaajinaa magaca ayaynu ka bedelinaa si aynu magac rasmi ugu qorno. Halkaas ayaan click siinayaa asxaabe. haddii aad doonayso inaad magacan ka bedesho ee aad sii casriyeyso YouTube channel-kaaga. halkaa yar ee settingska ayaan ku dhufanayaa. bartaayar ayaan ku dhufanayaa. Create studio ka horeysa settings ayaan kusoo dhufanayaa asxaabe. waa inta kale soo kacaya. markaas halkaa create channel ayaan haddana kusoo dhufanayaa asxaabe. markaas magac cusub waad u baxsan kartaa asxaabe. magacana waad u dayn kartaa, laakiin inagu magac ayaan u bixina. waxaan ka dhiganaa barashada cilmiga. marka create ayaad asxaabe sii odhanaysaa. oo aragtaan asxaabe in ay halkaa inoogu qorantay barashada cilmiga. markaas haddii aad doonayso in aad sawir saarto ama logo, halkan ayaad ka saaraysaa. halkaa qarinka yar ayaad ku dhufanaysaa. tan halkaa ayaad ku dhufanaysaa ama art channel art ayaad oranaysaa halkan si aad sawir weyn oo aad adigu Photoshop iyo wax ku soo samaysatay aad soo bannerka. haddaba asxaabe sida ayaa loo sameeyaa. wax weyn maaha, wax fudud weeyaan. marka aad doonayso inaad wax soo upload gariso, halkaa yar ee upload ku qorantay ayaad ku dhufanaysaa. waa anigoo Maxamed Cabdi Caliya. ama ogaanina in aad subscribe iyo like channel-kayga saartaan. had iyo jeer waxaan ku dadaalaa si aan idin soo gudbina casharo muhiim ah oo idinka idin faacaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.